kani waa iskuulka Bay Mother College ee ku yaala bartamaha magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iskuulka ayaa ah iskuul anta badanba waqti badan ku bixiya barashada caafimaadka iyada oo sidoo kale uu bixiyo maadooyin kala duwan. Xilliga aan tagayay waxa ay ku jireen ardayda qaadashada baratikada gaar ahaan qaybta caafimaadka, waxaana mikrofoonka la dhaxmaray qaar ka mid ah ardayda dhigta iskuulkaas oo xilligaasi baratikada ku jiray sida ay u arkayaan iyo waliba maadooyinka ay qaadanayaan waxyaabaha ay kala yihiin. Bay Mother College BMC oo dhigaraasna maadooyin kala duwan buwaag kala duwan geeka wayba taariikhdeeta tumo mis yeed juun amuu kun qaatii kowta wayba gaadaynaya baraati kala duwan kumida blood glucose blood grooving BH iyo unsurgery wayba kafaraasamna geeka qaadashadiye buwaag duna qaadanay baraati kowin kun ugaadaanay kafaraasamna wayba mahadeliye dhammaan macalimiinta BMC Bay Mother College, may bala ee diye dang mas tin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Way ba kutur sana atta da dikadas Bay Mother College and way ba parada hai Department Health of Science. Khasa ta way ba parada hai Nutrition. Way ba dikadai hisada tu mungkusa. Way ba ee diye dang kintun ki kumha daliya ilahi subhanahu wa ta'ala on yin hirgili. Inti un kia kintik samayin barati kidi mudura rumah sugani. Way kila kintun kumha diya ustadi ta lo juhu jihi tadan hani hiyan. mid ka mid ah macallimiinta iskuulkaasi dhiga ayaa waxa uu ugu mahadceliyay ardayda caafimaadka ee xilligaani ku gudi jiray baratikada in ay ku dadaalaan, isla markaana uu sheegay in ay waxbarashadood guntiga u xidhaan waqtina ay ku bixiyaan sidii naftoodii iyo guud ahaan bulshadaba meel sare ay ugu gaari lahaayeen. How to measure blood glucose level. Qaabka la cabbiro sokorta dhiigga ka jira. Qofku ima sokor qaba iras, ima sokor ma qaba iras, ima hyperglycemia record, ima hypoglycemia record. Blood grouping waa nooca dhiigga uu sameeyay. Blood grouping markuu na baran may kale baran walaa raa confirmation test. Confirmation test may la raayaan. Baaritaan qofku dhiiggu soo isleey qaadu kore. Daaysa baaritaanada may la raayaan confirmation test. Uso ee blast ee lagu ee blast kale qaadu kore. Mararka qaar reaction ku biyo lugu yaab laakiin may la raayaan baaritaan good confirmation test. Tan kale maysiyaane waa seizure. Seizure duna siyaane la maqaba ni seizure oo absorbable seizure iyo non absorbable seizure. Lamada qaba tusayn all may buu tusayna needle seizure ki waxyaabi wala ka turay force biski tusayna. Tan kale may ba tusayna HB qaab kale macabiro. HB qaab kale macabiro hemoglobin. Hemoglobin that is ima qofkan leero kor anemi, ima leero kor polycythemia vera, ima leero kor normal, ima leero kor marka ardaydaana may kala dardaarmaan inyo baratikadan idin xifdiyaan. Maamulaha iskuulka oo gabagabadii goobtaasi ka hadlay ayaa u mahadceliyay ardayda iyo macallimiinta, waxaana uu sheegay in mar walba diyaar u yahay iskuulka iyo maamulka iyo macallimiintaba in ay xaqabtiraan baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Jara maskoolo oo caafimaad la kala kow, laakiin ma jeelanay inuu targetkan ahaada, walaa una sheegan inuu waafajeena baratikada oo waliba sabti iyo axad iyo asniin iyo talaado casharada la qaado oo balaas maalinta arbaada ee markuna dhiiban practical marka practicalkuna dhiiban marka hadba may ka salaysantaa ardayda beeska markaas maraw oo bus first aid maraw waxyaabaha vital science iyo CPR ki waxyaabaha siyaasiyan oo bus nutrition hadeerna may tusaale marka muwaagi iyo z score iyo warqadihii MCH kala ku shaqeeyay iyo tusaana hubu sahadeer communicable hadeerona gaar aan diabetics iyo cudurradaas ay cholesterolada ay waxyaabaha smadu sahadeer lan kamay tusaana qaabka diabetic acute kala hansaara iyo qaabka diabetic
كلنا كذا اللي حصل واللي بقولون كدرانا مركز سعدي مركز كعبر جري أنكل بلاس كن كدرانا أما يعني ملا رأيوس ميكلس يعني وحياها أو قابلين عبروا هايبرتينشن هذا وحياها سي لا يسمرك ولو ننسون نما تيم بوشيد ونا ملا رأيوس كلام كجيسنا ون أول ب إن شاء الله يا بنا مركز ملا رأيوس عفمات دينا ثيوريك يو براتيكل هذه أنا هذا سكولك ما يبي ما يدوين فربنا لا يتميع فرمادك وماذا عام كلنا ما يبي كمسجد جماعة مارك ما يدوين كل بيا ومينس كهرنينا أرداي مارك يوسنين كوي ولا كودون ورس دان إن لغة إنجليز كيوس كسو كاري كلام كون ولا كده كانوا ما يا لغة إنجليز مارك أرداي إنجليز كسانا ما يقابط كنا قراصة مارك مستشار ذي القبض saas dartay marka walowna eedan ka dadaalana wa in ardaygu shukas ingiriis ay faab u shukaso ay ma indaraana course 2 months ama 4 months ama intermediate la hakada sawmarka ardaygaasi Hassan Ali Daud Hassan Shellare TV ga calamiga Star TV magaalada Baydhabo hadal Oh hadal oh ku hadal bishi oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland